رئيس الوزراء حكومة فدرال كاي سوماليا حمزة عبد البراي مانتا حفيز كيس مقدشو وحو كوكا بلي مدح كسعوتي بنجي لغالة دلك تركيا كاس وحرون تيسالة بعد لغفر قدوها مقالة مقدشي عاصمة دو سوماليا رئيس راها ايا اقوم هاد علي مدح دا بنجي لغم مقعاو سكريتا ان اي كهر جليان حرون تعصب اي كفرين سوماليا تاسي او كر اقاضي سايو رئيس الوزراء اسكاسيغا غناعسيغا هرمركا لغالها iyo sidoo kale isdhexgalka iyo adkeynta cilaaqaadka ganacsi ee u dhexeeya labada bulsho ee ku kala nool Soomaaliya iyo Turkiga saraa xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay fursadaha ganacsi ee ka jira Soomaaliya ee u baahan in maalgashi lagu sameesto si bulshada Soomaaliyeed ay ugu faa'iideystaan kheyraadka ceegaga dalkooda kulanka uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya madaxda bangiga lagu magacaabo Sirata ka oo ku yaala qaybtiisa cusub magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya maadaama bangigan laga leeyahay dalka Turkiga waxaana ku weeliyay indiraha dawladda Turkiga u fadhiya gudaha dalka Soomaaliya waxaana ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre tilmaame in muhiim ay tahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideystaan fursadaha ganacsi ee ka jira dalkooda maadaama uu sheegay caalamka inuu Soomaaliya soo eegayo si uu maalgashato deeq macallinkiinu jikay Sab TV ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة تلسوم محمل وحي كود ديارسي اديق انترنت كاي فايبر اوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقو لهين وقوشي وإشا بليك تيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاقر اللي ايكو استعمال سوشيال ميديا كنا داوو وراركا عيارها ايو اونلين جيميسكا هادبا محمل سوقو شقوري قاقا حفيز قاقا ايو قوبتا دا شقو فضلا نقال سوحيدي نمبر كا قابن 121